n mudane madaxweyne aad iyo aad baad umahadsan tahay in wareysigan aad naga ogolaato kusoo dhawo televishonka universal ahlan sahlan waa dhowan n mudane ismaciil cumar gelle su-aasha ugu horreysan kuweydiinaya waxaa weeye doorashooyinkii baarlamaanka ayaa jabuuti maka kusoo foolleh ololihii baa dhowaan bilaabmaya sidee ba hawsha usocotaa haddie tole yani waxa aan noqonnay dad yani bartay doorashada oo markii gaalku joogayba doorashadaasi way iska jiri jirtay habka dee anagu imika aan u shaqeynana waxa weeyaan axzaab badan oo kutlado samaysta haddii kale xisbi kelidiis hadduu dhigto siduu waxuu helaa wey adagta kolka majority yacnii aqlabiyadda ha lagu helana kalideed waxay keentay inuu mucaaradba ka baxo suuqa sharci kalaan sameynay bartankii kolkaan soconno oo doorashadii labo kun iyo saddex iyo tobankii waxaan ka dhignay bay ahayd in proportional laga dhigo oo si ay u suurowdo inay mucaaradkuna uu soo gali karo kolka afar afar xisbi baan yaan yaa qorodo aqlabiyaddu ay iskugu tagtaa ragga kalena laba iyo laba baan u maleynayaa sanadkan inay inay sidan saadaasho ay tahay kolka yani ololaha iyaguna maaha kani ingiriiska iyo maraykankae sanadka soconay ang waxaaadidnay ayo tobay toba isho inuu xibi waliba waxa uu dadka uhayo barnaamj ka dhaadhiciyo dadkiisa urursado miyi ugu tago magaalo ugu tago nowi u heli karay klkaajeeada ugu weynwaa wawalbin jai wanaagsan oo nabad ah shan iyo tobankaa cishana nin walba wuxuu doonayo uu yihaahdo oo waxaan rajeynaynaa in dee aqlabiyad aan ku sii wadi karno howlaha in ay ka soo baxdo oo noo asmaxda inaan barnaamijyadeena xagga sharciga aan aan si fiican ugu fulin karno n markaa xisaabtiina xulafada ee iminka xukunka haysa doorashadan maxaa ka filaysaan maxaa ugu weyne ay soo kordhinaysaabaad is leeda yaniga kuu sheego waxaan is leenahay in yacni dimuqhraadiyadda adkeynteeda hortaba tallabaadna in aqlabiyad aan helno noo asmaxaysa in aan yacni sii wadi karno barnaamijyada horumarineed iyo sida yani wadanka maamulkiisa loo sii fiicneyn laha waxa aan maqasha baan u maleynayaa in aan daradhwd baarlamanku uu ansixiyey sharci odrhanaya haweenku boqolkiiba shan iyo labaatan inaanu ka yaran qaa'imad kasti malist kasti oo lasoo dhigo waa inay tirada haweenku noqdaan shan iyo labaatan boqolkiiba ugu yaraan waa laga badin karaa lakiin halkaa inaan sharcigu uu leeyahay inaanan hoos looga dhicin dadkeena waa taqaanaa o gabadhu aqalkaha ii fadhido ama ma haday xafiis tagtana waba maaha laakiin siyaasadii waa inay usoo dhawaan bay yidhaahdaan lakiinsdee waa inaan riixnadii toban baan ahayn shan iyo labaatan baan ka dhignay waxaan jecelnahay inay inay iyaga oo boqol kiiba lixdan dalka yani dadka ah iyaga oo iskuullada dhowr iyo konton ah jaamiciyiinta inay lixdanka dhaafeen baa laga yaabaa marka in dee doorkoogii ay qaataan mas-uuliyaddoodii ka soo baxaan xilkoogii gutaan waddanka maamulkiisana ay shuraako aan ku ahaano ayaadoon mudane madaxweyne arintaad sheegtay saami qaybsiga haweenka la siiyey waa wax ku cusub jamhuuriyadda jabuuti iyo guud ahaanba gobolkan ma kula tahay in lagu wada anawa la tahay dadka hadii dee la horsoconi waay waxaa la yidhaahdaa dadka waa loo guuray looma godayo yani waxaan u jeedaa kol haddii aada leader tahay inaad dhaqaaqdo oo magaranaysa aada tusto yani baahida loo qabo in yani isbedel uu yimaado oo yani shalal baan anagu u arkaa in haddii haweenka laga saaro mujtamaca siyaasigaah iyo dhaqaalaha haddii laga saaro wadanku inuu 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 yani barbakhtiisan yahay ayaa la moodaya marka waan u baahan nahay yani kartidooda waan u baahan nahay caqligooga waan u baahan nahay nashaadkooga ama firfircoonidooda yani dee inay nala qabtaan wadanka ayaan doonaynaa taasna waxaan u mareyna dadkeenna y diyaar baa u yihiin